baqal lagu daabacay jariirad ka soo baxday Ingiriiska iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka hawlgala gudaha Soomaaliland ay kaga hadleen abaarta ka jirta dalka iyadoo maqaalkaasi lagu sheegay gabdho galmo ku beddelanaya biyo iyo qaar kale oo biyo dartood guur khasab lagaga dhigayo halka qaar kalena ay dugsiyadii waxbarashada uga tageen biyo la'aan darteed Saynab iyo Bedra ayaa ka mid ah gabdhaha la adeegsaday sawiradooda kuwaasi oo la raaciyay maqaalkaasi marar dhowr ah isla markaana lagu baahiyay baraha bulshada magaalada Hargeysa ayaan kula kulmay maanta waxaanay iiga warrameen sida ay u arkaan adeegsiga sawiradooda iyo sheekooyinka lagu nabayba horta wallahi naxdin waa ban dhiban gaarnay horta waad ka naxaysaa adigaagaasba laakiin dee afaalmigaygii baaba ka daran waxay waxaani dee anuu imika gurigaagii ma joogo dee waaba laga naxayba waxay waxaani baa lagu raahday laakiin tiisa wallaahi naxdin aad u badan ban dareemay xabaabinka xalay sawirada iyo muuqaal qaldan lagu soo matalay anagoo dad waaweyn ahoo dacafay guryo leeyihiin anagoo dad marka horeba abaaraysanoo dee aad iskaga dee dhibaad hayso oo haddana inta dee injioo lagu soo xareystay dee muuqaaladoodii haddana nooca laga soo dhigay aad ayay noogu dhib badan tahay taasi maraan wax ka weydiiyey sida ay u kulmeen bilowgii ugu horreeyey iyaga iyo dadkii sawiraanta ka qaaday iyo wixii loo sheegay ayaa waxaa yidhaahdeen waxaan ka soo gaarnay barkadii yimaadeen biyay shubayeen booyadii wadeen hadday booyadii wadeenna dadkaa sawir laga qaadayaa bay yidhaahdeen deetana dad faamili dhan oo meesha dad badan jooga sawiro laga wada qaaday anigu deetana waan lama joogin gurigan joogay inantan oon habreero ahay ayay ku yidhaahdeen hooyadaa noogee dadru way soo kaxaysay way ii yimaadeen iyagoo ku magaaladeeda guddoomiye ku-xigeenkeedu la socdo kaalay sawirka la galbuuri inantan iga daawadatana kuna kaalay la galbuuri sawirka wa qolaha iyadoo biyo noo keentay sawirkii deetana sida baan kuwada galnaanay inanta markaa waa laydiin sheegay in sawiradiina la baahinayo may waxaan ku idhi dadko dhan meesha u taagna dhowr jeer baan kuri sawiradaaba waxaad ku baahinaysaan dee magaalooyinka maya qurbaha ayaa la geynayaa bidheen sawiradan oo dadkan aanu u sawirno waa qurbaha waa dadka wax idiin soo diraya laakiin sawiro maaha meelahan dee joogjooga la daadaawanayo wax hadeesan laygu soo deynayo maaha waa sawiro baahidiina uun loo qaadayo loo geynayo qoladan hay-ad wax idinsiinsaabiyo dabeetina maxaa ad biyahaasay haayeenba marka dabeetina markii dambe sawirada markii la gelayay horena inantaaysan doolinaa inantu herad biyar bay joogtay waa laga soo kaxeeyey waa loo yeedhay inantaasan doolinao bay dhahdeen anagu ya inantaa sa inantadu hayeen ba anagay la yimaadeen markii dambena hooyad baa tahay ag fadhiiso markaa kala doorashaa jirtay haayo inanta haa inantaasan doolinao bay dhahdeen markiiba inantaasan doolinaa bay dhahdeen kabacdi markii dambenada anigu ila yimaadeen hooyadeed baa tahay dee hadalla inaga duubeen ya baahidiina iyo waxaad u baahantiin iyo maxaan laydii qabtaa iyo maxaan ka caawinaa ya markaa anaguna dee dad abaaraysan baanta waxaa ku xusan in Saynab oo adiga ah oo 80 jir aad dhashay Bedra oo garabkiina fadhido 16 markaa adigu waxaadtay Bedra hooyadeed Bedra xabriyadteed baan ahay Bedra xabriyadteed baan ahay laakiin hooyadeed maihi anigu anigu waxaan ahay meherad ayaan u imaday anigu mabayhiba garabis waxaan ka imaaday magaalada ma deganin waxaan ka imaaday magaalada Wajaale ayaa xanuunsanaysay ayaan u imaaday si aan uga adeego ayaa ayay laygu soo diray meherad bay ayay haysatay meheradii baan la joogay anigoo meheradii jooga ayaabay imaadeen waynoo imaadeen waxay dhaahdeen ma rabno islaam iyo dumar weyn waxaan doonaynaa hablo hayeebaan idhi ninkii meesha guddoomiye ku-xigeenkii baygu dhahday noo raaco si laynoo caawiyo oo baahideena xal loogu helo noo raac hayeebaan idhaahdeen waan soo raacay markii dambe sawiradii ayaabay naga qaadeen markay sawiradii naga qaadeen waan diiday waxaan ku idhaahday baraha bulshada iyo waxaas aduu social media waxaas bay kusoo faafinaysaan maya buuri TV iyo meel kale iska arki maysaan hay-ad ahaantaydan baanu isticmaalaynaa.
marka laga yimaado adeegsiga sawirada sidoo kale waxay ii sheegeen in aanay haba yaraatee jirin ogolaansho looga haystay faafinta sawiradan iyadoo baraha internetka lagu baahiyey sawiradani isla markaana la marin habaabiyey marka biyahana cidiba male booyadaan oo keena haddii biyuhu naga dhamaadaan haddii kale nin walba barkad buuliyo biyuhu barkadiisa soo ka dhaansadaa marka kale biyuhu dhamaadaana waxa noo keena booyadu marka dadku way u wada sameeyihiin waa laga wada dhaansadaa marka ilaa afar saacadood oo kale miyaad biyo raadisaan oo idinkoo biyo goobay darteed sababta iskuullada uga tagteen baa ka mid tahay may afar saacadood doorid biyo meel fog baa ka dhigan hargeysaba ka dhow afar saacadood oo laba saacadood lagaga noqon karaa lagu soo socon karaa marka afar saacadood maba dhici kartaba dee saacad baana dhici karin inaa biyo loo raadiyo marka hadday ugu badato adoo saacad baan u sii soconaa ka soo soconaa kadib markii baraha internetka ay ku baaheen sawiradooda iyo warbixinta ku lifaaqan sida ay u arkaan ayaan wax ka weydiiyey xubno ka mid ah qoyska gabdhahan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa anagoo facebook isaga jiraaya waxa iga soo baxay kaliib aad adigu soo dhigtay ood leedahay hablaha cidii aqoonsataa ila soo xidhiidho markiiba waan gartay wejiyadooda anaa magaalada joogay eedda anaa la xidhiidhay anigaaba qofkii faamilka u hor arkay ee dadka u sheegay anigu ahaa tan yar ee laga gudbiyey iskuul bay dhigatay oo macalimbeed gudoonsatay rarta weligeed waxba may dhigan iyadu waa reen wajaale ayadaad baa loo keenay caawinaysay maba ahaa reer garabiseen wax ka jiraana aanu jirin garabis baa la dhigay biyaha afar saacadood baa lakala socdaa garabis afar saacadood ayay garabis magaalka haddaan ka tagno tagno isniraana garabistaga soddon meerir baanu soconaynaa maba jirto ee masaafada intaa leeg meel loo kala soconayaa maaha dadkaa markaa la ceebeeyey ee beenta laga sheegay dee waxaan leenahay ciddii wax ka qaban kartay hay-addan dad baa soo dirtay ee u joogaan magaalada iyo dad sid faamili ahaan u aragtay wallaahi waan munaaxnay qof kasta oo faamilka ka midi markuu fiidiyogu arkay u argagaxay aad baanan uga xunnahay waana cumbaaraynaynaa marka walaalo aad baan horta nagata faamigiinahay aad baan uga xumaanay xali wallaahi kama seexan saaka sidii aan kuusoo idantaan dembiga ka imid si saaka dhowaan sugay noo suuqan u taagnay marka anu waxaan odhan lahaa wixii aan odhan lahaa barta raxmaa wada tiri oo dhammaysay laakiin waxaan odhan lahaa de hay-adaha kulan cidun baa wado cidun baa keentay oo iskama iman meesha de in wax laga qabto marka dee waxaanu leenahay in waxna looga qabto hablaha ayagaa la ceebeeyey dhulka lala dhacay yaa aad buan uga damqanaynaa